بسم الله الرحمن الرحيم. وارهم لحنا تغشون يدين مي دادكو سيافر بدونو كل دوم يسوو خلطة ما نتحرم هذا وحي هيد لحنا تغشون سبال لان يصومالي ومال التاريخ قول هوايا دي تايدو لسوو خلطة لكن يدين مي ما نلقو من نمماها وما نلقو بيشي اسنم ترين يدو آيلا يدو هاي اكو عبرسو Soomaaliland uma aha maalin taariikh leh Soomaaliland uma aha maalin taariikh leh waa maalin beesha asanan iyadu ay calaamad soo u dabaaldegayso waliba beelaha darafyadu maalin madow bay u yaqaan maalin dadkoodii la qixiyay boohood la qixiyay boorama la qixiyay ceer gaab la qixiyay bay u yaqaan waxaana kalifaya midnimadii Soomaali laga galay 26 Juun ba beesha asanan hanu ka qaaday xanuunkaas ka kalifay in maalintii ka guuraan maalin karo iyo dumarkoodii arruuraha dibadda uu soo saaraana ay u dabaaldegaan marka waa maalin reerkaas u leeyahay beesh asalmaan leedahay maalin qaran ma aha umana dhaqan maalin qaran imaad durasho wax farabad ma ku garaysan wax farabad ku garaysanna waa wax commission ay sheegeen xisaabtuna ay sheegeen in la abaarana la iska inda tagayo waxaan kamid ugu weyn arimaha saabiqaybtiga haddii beesh isaq doorasho ay leedahay iyadu qabsanayso ha qabsato awl buu qabsan jirtay haddii laakiin doorasho la wada leeyahay oo beelaha Soomaaliland ay wada leeyihiin in la qabsado la rabana waxa raba saabiqaybtiga madaxweynaha koowaad isaga madaxweynaha qaranka isagaa laga rabaa proposal uu la yimaado laakiin sidii hore doorasho lagu gelayo oo beelaha doorafyada ku gelayaan ma jirto boorba waa laga hadlay oo buuhood laga hadlay oo laascaanood baa laga hadlay oo wax qarsoon maaha waxay hortaagan taasa asala waxa kale hortaagan waa xisaabta oo dareen kale dadu ka qabtay oo komishiga asala maxaa komishiga lagu mashquulayaa komishiga waqtigoodu waa gabagabe hasii joogan maxaa laga mashquulayaa cid walba waxay leedahay maadaama waqtigoodu u dhamaaday maxay qabanayaan bishii hadda waxaan joognaa bishii shanaad waxaan u horay lix bilood maxay lix bilood ku qaban karayaan haddaan cilo kale meesha ku jirinin ciladaha hor yaalla ha laga hor qaado inta kuwa laga hor qaadayo saasay u taagnaanaysaa gaalo doorasho ay u leelahay inoo ridimayso inagaale danaheena inagaale haddaynan danaheena ka heshiin magaalada danaheena inaga heshiisiinaysa faysal baan arkay arrintaa ku waxaysanaya oo golahan caaya aad baan ugu xumaysa faysal in joogta ay u noqoto inuu golaha caado afrinaad ka saacaado oo mashruuc badan oo kala duwan ma istaahilaan cay weliba shirkadoonkooda waxaa rag buu caad aad u calaamad sanayay sida baasho kale baasha cay ma istaahilo ba isagana kama istaahila waa nin odaya gubanimada soomaaliduna in la iscaado ma midna faysal wuxuu yidhahdaa isxambaar dee adeer magac iyo qabiilkayga kuraastayda baa nagu soo xambaaray lix kuraas aanu lahayn baanu siinay reero oo kuraastaydana soo fuulay hadduu dooriyo inuu xambaaro kuraas dee meel faysal waaba siin lahayn kuraas meel naga soo xambaaro baa jirin isxambaarka kuraastaydanu saar lahayn hadeerna haddii doorasho dhici weydo kuraastaydanu soo fuulanna marka waxaan leeyahay faysal isxambaarkaa iska daayo cilada kale keenaysa hadalkaas oo duwalkaa joogi waayo hadallo kale afka lagu daayaan odhanayna beeshire anan odaya isxambaar kuma fadhiyo kursiga magacii qabiilkiisa iyo qofnimadiisa kursiga ku fadhiya ha iska daayo cayda caamka ah qofkii cilad ka sheeganaya siduu shaqaynayo iyo shaqadiisa shaqadii maalintii dhuto halka kala dhacdo waa lagu dhaliil karaa anigu ma ku dhalinaya qofkaan laakiin ay ma ishtahilo gobonimada soomaaliduna in telefishinada la iska caado ma wacna in qabiil la caado faysal baa waxaan arkayay oo leh xamareey haweeyow iska soo saara daarood oo hadduu haweeye daaroodka soo saaro adiguna aadan u tegay sidaad u gelaysa meed ku cunleynaysaa haweeye iyo xamar soomaalidu maanta hantida ay leedahay ee keliya muqdishona soomaalidu way leedahay waa magaalo soomaali ku wada shaqaysanaysa oo ay leedahay haweeyena beesha haweeye waxa maanta soomaali hanti haysata haweeyaa jira reerihii kale waxay noqdeen ururis daarood balaayo gaal la dhexgalay nimankii dir la odhan jiray balaayo gaal la dhexleen wax soomaali haysataa faysalow soomaali wax haysataa haweeye xamar baa jira taasaa laga wada shaqaysanaya buuqa iyo xasanada inugada soomaali la wadaleeyay waxay ka dhigan tahay soomaaliland waa aragtay edin miya taariikhdeedii la wada lahayn haddaan taariikhdii la wada lahayn oo dastuurkii la wada lahayn oo maskabkii iyo milgadii la wada lahayn sidee la wada lahaanayaa way taariikhdii la wada lahaadaa ma edin miya baan anugu ahay dee miyihi anugu sr miya isaqna miyihi dareen baan leeyahay tareenka aan leeyah waxaa ka mid ah kii gobonimada lix lagala Juun taariikhda aan leeyah waxaa ka mid ah taariikh darawsheed inta taariikh darawsheed geeska af soomaalima hantida u lahayd la aaso miyaan
dad Soomaaliyeed oo islaayay asana waxa ila dagaalka hargeysa isaa ku dhacay sokeeye ka Soomaalida rasheeye hada Soomaali wax isdilaala waa sheeye waa sokeeye isaa ka duus dilaala waa sokeeye dadku waa sokeeye dadku waa sokeeye islaayay ma kala milla anagu hadaanu beelaha darafyada dawladdi Soomaaliyeed nama lahayn beeshi isaa ku isar baysan laysay isaga maanta way isu dhayay Soomaali waa lagu wada jiray saraakiil saaqa ku jirtay han walba leh madaxweyne ku xigeen saaqa ku jiray laakiin beesha isnaan ku baan jirin beesha isnaan waxay noo geysatay meelana loo saaro 18 ka May waxay ahayd taariikh SNM u gaara proposal yadu ay wadatay cid ku heshiisay 18 ka May in maamul la dhisto oo Soomaali barnaamijka maamul laga dhisto oo arrimaha Soomaalida laga milmo heshiis baa lagu ahaa laakiin lagu ma hayn calaamad in laga dhigto Edin May maalintii isaa ay soo galeen ama isaga ay wax qabsan ma hayn calaamad ay leedahay Soomaali wadaleey maalintooda ciyaar anaga maalmo baan ciyaaleed soo saarayna anaga dhulkayaga nadaafada baa laga guraa wax u cambay qabtaan qashiga iska guraan waa uceega ku cayay niman oo frustrated kiska biiray meelaha ku daalay baa inoo yimiyay inoo yimi arintaa bandoodo golgolo soo aan buka yaa munaasibna ma yahay munaasib boqolaal meelood baa dhibaato ka taagantay in qof la dilay leeyahay arintaas aan u xunbay yahay israakiisha la laayo waana cilad aad iyo aad u xun anigu qof ahaan marka cadaalad la haynayo xukuumaddu dilka deeyadu ma yahay inay wax ka qaban weydo in la eego mooyaane maxaa wax loo dilay inta wax waa la dilayaa inta wax wala dilaya in la yiraahdo maxaa wax loo dilay waa dambi laakiin siday wax uga qabatay in la eego mooyaane meesh gobolka sanaagne uma baahnayn munaasibna kuma ahayn isagoo awl basii dhutirayay oo kala laalaaday in la yiraahdo xirin military baa laga dhigayaa sax kuma ahayn laas caarood ma xirin military dad kaan ma la waxay maxaa soo haraya marka laas caanood la yiraahdo xirin military wixii ciidan iyo wixii tuuta iyo cirsaas la geeyo tana la geeyo maxaa inoo soo haray waa madaalanaa mana munaasib ma yahay taas hukoomadan ma ka heshay kaba la leeyahay kana helimin kani helbay sababta aan uga helin wax weeye labadii madaxweyne hore ninkii loo jiray Allah uu naxariistay maxamed Ibraahim Xayga iyo ninkii loo jiray Daahir Riyale madaxweynayaal Soomaaliland qadiyadeeda uu arkay dhul la wada leeyahay inay ahay labadii madaxweyne iska dambeeyay ee Siilaayo iyo ninkii la yiraahdo Muuse Biixi waa laba madaxweyno oo inay qaaxo dareenkeedii muujiyaan mooyar dareen kale aan qabinin marka dadkii jabhada la ahaa dadkii la su'aal gabayay kuwii qaaraanta u gurayay kuwii isku reeraha ahaayeen qalbigooda kuwaasa ku weyn haddii Siilaayo uu tagay waxba inaan ka sheegama waa ni odaya laakiin afkaarihii beesha SNM qabtay ama beesha Isaaqay qabtay baa saameyn weyn labadaan ku leh sida la ajligeed haddii reerahooda isku wataan wax siiyaan bi ku burasidaa ninkaas in loo jiray in loo jiray in Siilaayo wuxuu kaga duwanaa Siilaayo wuxuu lahaa niman dhalinyaro ah oo aad u fara badan oo talada u haya oo saameyn badan dadka ku leh oo siyaasad fara badan dadka u dhexgala oo haday waxna qaldi kareeyay waxna sixi kareeyay qaladkii imika kalshaa loo qaray oo afar bilood iyadoo joogta baa lagu dilay dhul baxantay dad iyo dunyo waa la xaqay bixir sabab qalad dhacay buu ahaa haddana markii dambe waa laga dambe tagay oo si uunbaa loo wada hadlay iyadoo boogihii meeshii yaalaan marka waxa keenaya dagaalka ciladihii beesha SNM ay qabtay ee Siilaayo odayga ugu ahaa in buuxin abaardowraha ugu ahaa marka hadaanu ka nabad galo hadaanu ka nabad galo aan ku burasiday xukuma rabnaa Ilaahay uu naga nabad geliyo shirkooda.